shirkan uu qabtay wasiirka shaqada ayaa wuxuu u digniin u diray hay'adaha ka howlgala maamul goboleedka ee Shabeelle, isagoo sheegay in cidii qaadato shaqaalaha aysan ogeyn wasaaradda shaqada inaysan aqoonsan doonin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinaa baafin lasoo dhigay shaqaale guddiga rayidka madaxa bannaan. Arrintaasi anigoo ah wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha gobolka Hirshabeelle Shabeelle wax aan kala socdo male. Nin walba in shaqadiisa lagu xushmeeyo lagu qadariyo waa wax meesha ku jiro. Haddaba shaqadaasi cidii soo dhejisay wax ka soconaya ma jirto ilaa lagala soo xiriiro wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaa cidan haddii lala soo xiriirin oo cidii doonto inay waxwalba iska samaysana waan ka soo horjeednaa, mana yeel doono, mana u dulqaadan doono. Arrintaasi la soo dhejina ma aha mid jirto. Imtixaankaasi iyo natiijadaasina wax anaga aan ognaho aan ka qayb qaadanay ma jirto. Annaga waxaan u dhisannahay adinaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inaan hubino, inaan ogaano, inaan wax walba oo qof walba shaqaal kastoo la qaadanayo inaan ka warqabno. Waxaana ogaan ku leenahay, waxaana waxaan ku leenahay imtixaana in hawshiiba annaga aan faraha la galno. Arrintaasi lasoo dhejiyay annaga ogeysiina kama qabno, mana la soo wargelinin ka wasaarad ahaan wax la ii sheegay ma jirto. Sidaas darteed arrinkaasi ma socon karo, mana fuli kara. Cidii oo soo dhigatayna ayadii u taallaa meeshay geynaysa, laakiin annaga ka wasaarad ahaan ma la socono, mana fuli doono. Wasiirka ayaa farta ku goday in wasiirka uu ka dambeeyo wasiirka amaaliyadda oo sheegay inuu cilaamiye sharci ay ku qaadan doonaan shaqaale. Intuu madaxweynaha joogay ma dhicin. Madaxweynaha markuu baxay kadib ayaa manaha lasoo dhigay. Waxaan dareensanahay dad badan inay maaragtay wasiiro oo shaqadooda iyo shaqada kale aan kala aqoonin, sida wasiirka maaliyadda oo kaleeto inuu shaqadaasi asaga uu manaha uu soo baafiyo lug uu kuleeyahay, mana uu dulqaadanay shaqadaasi. Anaa iskale shaqadaasi anaga iskale mana uu dulqaadan doono. Madaxweynaha kadib aan arrinta lasoo dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey magaalada Beledweyne oo muddo ku sugnaa. Wasiirka ayaa sheegay in shaqadiisa faragelin lagu hayo. Saadiq Cali Axmed, Saadiq Sooyaal, African Cable TV, Beledweyne.